magaalada garowe ee dowlad goboleedka puntland waxaa maalmahan ka socday shirar ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi deni kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay oga araysanayeen xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen shirkii dhuusamareeb ugu soo gabagaboobay madaxda dowlada federaalk soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka war-saxaafadeed gabagabada shirka ay soo saareen ayaa waxaa akhrinaya wasiirka warfaafinta isgaadsiinta hiddaha dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka puntland cabdulaahi cali xersi timacade dowladaha jubbaland iyo puntland ee xubnaha ka ah dowlada federaalk soomaaliya ayaa shir socday laba maalmood saniyolabaatanki ilaa lix yo labatankii bishan agost abaun iyabaaawaxay ku yeesheen magaalada garowe ee caasimadda puntland madaxweynayaasha labada dowladood mudane axmed maxamed islam iyo mudane saciid cabdulaahi dini ayaa shirkooda uga wada hadlay aalada siyaasadeed iyo amniga ee dalka soomaaliya madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dawladood ee puntland iyo jubbaland muddadii ay socdeen wada hadallada waxaa qabsoomay shirar gooni-gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka waxaa dhinac soday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday kana koobnaa wasiiro xildhibaano iyo lataliyyaal sare ayaa waxaa lagu falangeeyey arimaha farsamo ee qabsoomida doorashada dalka madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka puntland gudoonka baarlamaanka puntland madaxweynayaashii hore ee puntland xubno ka socda labada aqal ee federaalk siyaasiyiin rugcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidkaah madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirargarow shirka aro garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka taas oo ay ka dhalatay in shir wada tashi in shir wada tashi ah la ysugu yimaado caasimada soomaaliya ee muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laisu waafaqsan yahay ee qabsoomida doorashada dalka dowladaha jubbaland iyo puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda waqtigeedii si looga fogaado xasilooni daro siyaasadeed iyo khalkhal amni دوردها جبلان يبوطان وهي أمد الصومال يقول إن لجوا هذا غير قاتو سيدي أي الدلك أو قد يعيل هيدوراشو لنا إلى ريو وهذا شركه أمنية هي حاصل هذا الدلك دوردها جبلان يبوطان وهي أقوم هل أن أي جوجيران إن الدلك الصومالي أي كذا لون الدنيا و بالله التوفيق عمر <applause> يوسف هذه هي تلفزيون كسيتي مقدشو